بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي نوس علي ريشيو ريت ام بروبوشن ريت كي حسيت هران قادنا واخ ليل سي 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 اكسس كي نلاواد واكا اكسس كي ريشيو دو كان تيرنو ام بروبوشن ان وافرت السؤال وافرت السؤال بس في عمد فاهم ان شاء الله هي برول ليس دبن وان كلو سكون دونا برول ليس بلو يير دا دار ان كستين كم ان انت بدل دك سي سي لو دي دانبا الان بو حالي مالنا هذا بار بروبوشن كي ني مالنا هاندي waxaan degannay waxaan la yiraahdo reesiyada gaar baan loo soo baxnay wuxuu xilmiday qeyd kale gaar baan loo soo baxnay qeyd kale burburshkiinu gaar loo soo baxnay burburshinku wuxuu waa saamigal weyn saamigalkaas laba unbu noqdaa saamigal quman iyo saamigal rugaal unbu noqdaa oo saamigalka quman waa maxay saamigalka quman waa direct burburshiro labada item l isbar bar dhigaya ama loo shay l isbar bar dhigaya ama way wada kordhaan ama wada yaraada tusaale ahaan haddaynu buwaag soo iibsanayno wax labada shay awoodda saarna waxa waa buwaagta iyo lacagta inu soo iibsanayno labada quantity la soo dhiga waa labada weyn haddaynu lacagtu badinno buwaag badan ma soo iibsanayno haddaan lacagta yarina buwaagta badan yaraanaysa tusaale ahaan galaaska inaan la fidido oo kale ama iskuulka aan dhigato kale tusaale haddii tirada galaasyadu ay bataan tirada macalimiintu way badanayaan maxaa markaa isbar ba dhigana ardayda iyo macalimiinta marka tiradaada galaasyadu ay yaraadaan tirada macalimiintu way hee way yaraanaya marka burburshin marka waxaan ku horeynaynaa direct burburshin ka waalida direct burburshin burburshin waa saamigal quman weyn waxa la two quantities are said to be in direct burburshin laba quantity ayaa waxa la yiraahdaa waa direct burburshin waa saamigal quman baa la yiraahdaa if they increase or decrease at the same rate haddii ay wax isku mid ah wada kordhaan ama wax isumid ay wada yaraadaan waxa la yidhaahdaa direct proportion saamigal quman baa la yidhaahdaa saamigal rugaal la halkiisa inu egoon doonaa isaga waxa weeye tusaale ahaan marka mid kore kii kale yaraanay isdhaafayn labadoodii kan dee tusaaleyaal fara badan baad haysataan marka aqoonta ay kordho cilmigu marka uu kordho horumarku wuu kordhayaa iyo dhaqaalu wuu kordhayaa marka magaranaysaa alaabad soo iibsanayso markaad lacagta kudhisato itemskaad iibsanaysaana way kordhayaan saas ku maga tusaaleyaal kala duwan baad ka warkasaan imika tusaaleyaal in labay tobnaad oo kale waxaa la leeyahay if 25 floppy disks cost haddii 25 cajaladood noocii yarraa hore ee berigii hore laa tutus intriigii 5 kii lagu qaadan jiray magaranaysaa dhaatooyinka ayuu ahaa imika flash disk baa la marayaa 25 cajaladood haddii qiimahoogu yahay $10 calculate the cost of 11 floppy disks waxaa la inaga doonayaa 12 koob iyo 10 magaranaysaa cajaladood imisu qiimahoogu noqonaya horta bal marka hore ila eega maxaa labada shayn haysano shaqadiinaan bilaabin waxaan haysanaa cajalado iyo qiimahoogii baan haynaa okay waxaan leenahay haddaba labadoodina direct proportion ma yihiin mise maaha haddii aan cajalada badan soo iibsano lacag badan baan u baahanaa lacagtay kordhisaa haddaynu lacagta badinana cajaladii way noo badanayaan haddaan lacagta yareyna cajaladii way yaraanayaan saasoo kale marka loo israacaya marka mid kale kalena uu kordhay marka waxaan odhanaa 25 cajaladood haddii ay $10 noqdeen maxay inaga leeyihin weydiin 11 cajaladood 11 cajaladoodna imisa ay noqonaya halka arday waxaad ilaalinaysaa xagga waxay noo yaala maxay floppy diskiga waxa ay noo yaala waa in floppy diskiga iyo floppy diskigu dhinac isku maraa wariyale dad xaggan mariso ilaa fin ka qadnaas xaggan maxay noo yaala lacagti bay noo taa halka hadda markaynu maraynaa course modification baynu isticmaalaynaa 25 waxa ku dhacaya maxay 25 x baa ku dhacaya 25 x equals halkaan waxaan leeyahay 11 times 50 waa 500 iyo konton baa baynu soo baxay 500 iyo konton baa baynu soo baxay waxaan leenahay 25 x ayaa waxay leeyihiin 500 iyo konton xagga 25 baa qaybinaynaa xagga 25 baynu qaybinaynaa halka waxaynu soo baxay 2 iyo 20 maxay hadda dollar waxaan leenahay therefore
11 follow the disks. 11 follow the disk. Cost $22. Meel kaleynu ku eegayna markii hore cajaladu waxay ahaayeen maxay 25 bay ahaayeen lacagta ku baxsana waxay ahayd $100 imika maxaa dhacay cajaladii waa la yareeyo cajaladii 25 ka ahaa 11 baa laga dhigay mar haddii cajaladii 11 laga dhigay lacagtu way yaraatay 11 ka cajaladu lacagtu waxay noqotay 22 bay noqotay kana maxay $100 bay ahaayeen markii hore waa ma ka faani hadii cajadaha la yareeyo lacagtu way yaraanaysaa hadii la kordhiyo lacagtu way badanaysaa saas ka markaa waxa la yiraahdaa maxay direct proportion baa la yiraahdaa en asalka isku soo xulo oo soo akhri oo insha Allah waxa lagu talagalay inay faa'iideystaan wa maxamed cali adan idin leh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh